Allah is dhageysto. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Waxaan idinka mahadnaqaynaa soo dhaweynta loo sameeyay guddoomiyaha oo safar dibadda ku maqnaa oo shakhsi ah oo maanta dalkii ku soo laabtay muddadii uu ka maqnaana isbeddelay yimaadeen oo dowladdii la soo dhisay howlo badanna ay sugayaan. Marka waxaanu leenahay aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin soo dhaweyntaas soo dhaweyseen, isaguna kelmad badan odhan doona. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Waa farxad weyn ii ah inaan safar gaaban kadib nabad ugu soo noqdo dalkayga hooyo. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa dhammaan shacabiga reer Soomaaliland halkaas ay joogaan iyo madaxda iyo taageerayaasha xisbiga Wadani inta gudaha joogta iyo inta dibadda joogtaba. Waxaynu ka warqabnay in xisbiga Wadani guuleystay, waxaynu ka warqabnay inaynu go'aan wada jira wada qaadanay. Waxaan mar labaad idinka mahadnaqayaa hawshii wanaagsanayd iyo guulihii aad dhalisteen intaba. Waxaanu ku dardaarankeennu ahaa inaynu xisbiga dib u dhisno insha allahu, adkayno gudaha iyo dibaddaba, noqonno xisbi mucaarid ah oo xisbiga koowaad ee mucaaridka qaranka. Ujeedadiisuna too tahay in wax toosiyo mucaaridad salmi ah oo adagna aynu samayno haddii Ilaahay ka dhigo insha allahu. Wixii kale hawla waynu isugu iman doonaa xisbiga hawlihiisa ah. Xisbigana kulley shirarkiisi iyo hawlihiisa way noo bilaabmayaan haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan ka xumahay inaan maqlo in weli xarigii mas-uuliyiinta xisbigu uu sii socdo. Arrintaasina arrin la dulqaadan kara maaha. Waan uga digaynaa xukuumadda cusub iyo hay-adaha amniga inay sii wadaan xarigii mas-uuliyiinta xisbiga haddii Ilaahay ka dhigo. Aad iyo aad baa mahadsan tihiin, saxaafaduna mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Guddoomiye, aad baa mahadsan tahay muddadii aad maqleyd. Soomaalida waxaa loo dhaariyay madaxda cusub oo sabixii muddadii ugu rajeeda ku sheegay in aad diideen wadahada dhinaca mucaadka. Maxaad ku leeyahay? Waxaan isleeyahay warkaas inuu yidhi ma dhegaysani, laakiin war jira maaha inaan wadahadal diidno. Madaxda guddoomiye, waxaad joogtaa xisbiga maadaama natiijada doorashada guuleysay waa waxaa jirtaa in isbeddel xisbiga mucaaradka ama muxaafadka sameeyaan markii guuleysa waaye suurtagal ma tahay in xisbigaaga aad ugu tahay aad samaysay sukshaanka? Xisbigu waxba ka hor dhici maayo, laakiin saad ii sheegay xisbiga dib baa loo adkaynayaa oo la dhisayaa. Isku shaandhayntuna waa suurtagal in la sameeyo. Su-aasha aad tidhi guddoomiyuhu madaxweynaha cusub ee la doortay ee la dhaariyay wuxuu sheegay inuu erga noo soo diray inuu diidnay, arrintaa waxba kama jiraan. Soo jeedinta annagaa lahayn waxaanu codsannay shan iyo shan xubnood oo labada xisbi inay kulmaan. Muuse isagaa ka goos qabsadoo diiday inuu nala kulmo, isagaa markaa doontoo beela la kulmay, xisbigana ka leexday. Xisbigu wuxuu diidayna ma jirto. Mudane guddoomiye, magacaygu waa Batri Koosaar, telefiisha ka yaryar baan ka socdaa. Odayaal iyo salaatiin ka soo jeeda gobolka Hawd oo hadlay waxay sheegeen in jagadii guddoomiyaha meelgaarka aad halkii sidii ay doonayeen aad u qaban weyday. Arrintaa salaadiinta maxaad ka leedahay? Salaadiinta wuu yara degdegiyey kalendar buu ku socdaayo, waqti baa la qabtay, waqtigii lama gaarin. Waana imanaysaa insha allahu taala.